لا سعانود هرجيسة كم بارنت ما أنتنا أورط ترتمي أجرة أو رنتي ساحد السياسي كجرة إيجانا رنتي كربستاج يتاجرو يعطب قبل هذا كلام بكيلي دونان هدي على الشال ويمان دونت ما لي معلومة كم ده يدو أم دحونا جمهور الصومالي لا وكسو تشيدو لا سعانود هدي على الشال xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo kamid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa sheegay in Laascaanood iyo Hargeysa aanay marnaba kala marmin oo yihiin dad wada dhashay xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in Laascaanood bari ilaa galbeed niyad wanaag loo hayo Laascaanood Hargeysa ka maarant Hargeysina Laascaanood ka maarant dad wada dhashay iyo duurkeeda hilbo wada dhashay bayna Soomaaliland maanta min gal min bari ila galbeed qalbi wanaag niyad wanaag ayay u haysa deegaanka Laascaan dhamaanto insha Allah waxaan idin rajaynayna in aynu inaga oo mid ah khilaafaadku waa dhaca waa la xaliya arabi labadiisa daanba isku dhow isku dhaca Ilaahay baa yiri oo Qur'aankiisa inagu sheegay inayna ka suulahayn muranka iyo khilaafka illa man rahim Allah marka de inta adduunka la nool yahay waa la isku dhacaya oo dadku inta isku dhacaya Hargeysada ay joognay baa maamul baa la isku dhaca oo wixii ka dhacayna ogeyd gobolada kanna ka daalig marka insha Allah waxaan rajaynayaa in arintaas in nabadgelyo wanaag ay ku dhamaan doonto hadda la yiraahdo anagana idinkana matala daayarta iyo dadka Soomaaliland wanaaga maanta idin muujiyeen baa nin walba oo reer Soomaaliland ah uu idin hayaa oo qalbi wanaag idin hayaa walaalayaal ila waxaan ka barayaa in arintaasina Laascaanood ay nabadgelyo iyo wanaag ay ku soo dhamaato oo ay inoo gacmo haysana doorashooyinkeenii iyo runtii qorshihii noo yaalay qaran ahaana aynu si nabadgelyo u gali doono hadii la yiraahdo Laascaanood maalin horena waan sheegay dalka xaqda ku leedahay in hoggaamiyo kursigu sareen ay gaadho maantana uu ra tartamay jira oo runtii saaxada siyaasiga ku jira iyagana runtii garabstaag iyo taageero iyo codba gobolada kala wakiili doonaan hadii ala la shaal idinkana waxaan ku cusanayaa inaad u hiilisaan oo garab taagtaan uurada ka soo siyaasiga maanta runtii saaxada ku jira ee ka tirsan 13 ku uray u tartami doona insha Allah doorashooyinka lagu soo fulaa dalalaha walaalayaal way iman doonta maalin maalmaha kamid ah iyadoo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu ka soo jeedo Laascaanood hadda la yiraahdo sidii ay shaboore maba shalay u haysay muxuu hayaa 8 sano dahriyaal u talini iyaguna xaq buu u leeyihiin xaqnood u leeyihiin waan iman doontaa ilaahayna waxaan ka baray maanta in muxuu ahaa nimo qabi caafimaad qab noo gaarsiiyo hadda rashaal inta xumaanta wadana waxa leenahay waan maanta dadkeenaas idalka reer Soomaaliland wanaag buu u baahan yihiin horumar buu u baahan yihiin dhibta Laascaanood haysataa ee adeeg la'aani Hargeysa waa haysataa waa duruuf aan ku wada simanahay midnimo iyo wada jirbayn ka bixi doona Xamse Xayid Rockland Afka Soomaaliga ee CBA TV Hargeysa واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عزكش بسيط واحد كوش بتحير مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها